magacayga waxaa la yiraahdaa Axmed Xuseen Cumar waxaan ahay members of committee in suuq mugdi waxaan ahay dadka members ka ka gudiga ka jiro suuq mugdi ee hadda shaqeynayo maadaama aan kamid ahay codsigeyga anigu wuxuu yahay mid abwaan Soomaaliyeeda waxaa laga sheegay wuxuu yiri ninkan walaalkay mudaye muxuu waday i fariistay ninkan marka geedka fuulayaan bari gantaalaye asna laanta ila gooyaan gacalkii moodaye uu yiri ninkan marka geedka fuulaye aan bari gantaalaye asna laanta ila gooyaan gacalkii moodaye ninkan hashiisi gurneedan godol irmaanaye asna taydi iga gaagaxshaan gacalkii moodaye uu yiri ninkan gacan madooriyan galab ka sii daaye asna gooslibaax igu riixaan gacalkii moodaye uu yiri abwaankii Soomaaliyeed waxaan la hadlayaa dadka dhamaan laga soo doortay Garissa County gaar ahaan Garissa Township haduu noqdo MCA haduu noqdo MP iyo haduu yahay governor dhamaantoodan la hadlaya waxaan inuu dhiibayaa codsiga dadka shacabka reer suuq mugdi codsigooda ayaan aniga aan ka hadlaya muxuu yahay codsigooda ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo khayr badan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa uu ku sheegay ayadoo lagu jiro waqti xasaasiya oo abaara iyo dhibaatooyin iyo dab ay dadku soo mareen in dadka shacabka ah haddana ma aragtay lagu digdigleeyo ama dadka shacabka ah lagu jeejeeso aad baa looga fiican yahay diinta islaamkana ma ogolo bini'aadanimaduna ma ogolo annaga haddaanu nahay gudiga suuq mugdi hal shay baan ka cabanaynaa shayga aan ka cabanayno waxa weeye dowlad countiga aan soo dooranay dhibaatadii ogaantay aan la soo marnay ayaa waxa jirtay mar annagoo dab ka soo kabsanay oo marka guriyeena dhisanay inay noole timid cagaf cagaf oo guriyihii ay dumisay guriyaha markay dumisay kadib waxay ahayd shaqadii ay guriyaha u dumisay inay qabsato ayadu ma ahayn inaan annaga u qabanno guryihii ay dumisay inay wadada nadiifiso inay shaqadeeda qabsato wadadii ay ugu talagashay meesha inay ka dhisto inay ka dhisto ayada laga rabi but way ka dib dhacday mar hadday ka dib dhacday oo shan bilood ka soo wareegtay maxaa ka dambeeyay bil Ramadaan oo khayr badan inuu Ilaahay noo keenay subxaanahu wa ta'aala bishii Ramadaan hadduu Ilaahay noo keenay annagu ciyaal baan korsanaa ciyaal agoomaa lagu koriyaa meeshu oo dharkooda ciidda laga diyaariyaa marka ciidaha la gaaro bisha Ramadaan oo afurkooda laga diyaariyaa odayaal baa dadku ku xariira maamooyin baa jira dad masaakiin baa jira oo meesha ku xamaasho la yiraahdo suuq mugdi canshuurta ugu badan ee countiga Garissa uu ku naaloodona meesha ay ka baxdo waa xagee marka suuqi xoolaha laga soo tago meesha labaad waa suuq mugdi meel kale miyaa jirta ma jirto suuqi asaga ahaa ee Garissa ugu weynaa ee annaga aan rabno inuu noqdo international oo northeastern international suuq inuu noqdo aan rabne ayaa maanta wuxuu noqday ECDD inuu nin kasta u soo orotamo mid inuu contract ku raadsado mid inuu maaragta dhaqaale ka raadiyo uu noqdo suuqi asaga ahaa waxa oo dhan markaan ka soo tagno annaga codsigeena waa kan codsigeena wuxuu yahay oo ka baryayno MCA ga township MP geena major deeqow gafanaha aan soo dooranay nadiif jaamac dhalinyarada reer Garissa county hadaanu nahay gaar ahaan dhalinyarada suuq mugdi dadka afkooda aan ku hadlayo reer suuq mugdi dhalinyarada iyo maamooyinkaba codsigeena wuxuu yahay bisha Ramadaan koow horta in amaan la siiyo horta aan shaqeysano oon xamaalano shan bilood baad iska maqneedeen suuqa intaa dumiseene 25 beri annaga nasiya shacabka ah 5 month aad iska maqneedeen shambiri 25 beri oo annaga ka shacab ahaan nasiya horta aan xamaalano after 25 days aan isu imaano after 25 days markii Ramadaanka la ciido annaga gudiga suuqa hadaanu nahay suuq mugdi ma aha meel masquul ah oo ninkii doono waa caag inta biyo ku shubto suuliga inta galo markuu soo istijoodan iska baxayo ma aha meesha shacab baa ku ganacsada shacab baa jooga agooma baa loo maaragtay dhaqaalahooda laga raadiya caruur baa fiiska looga bixiya meel inta liiska soo galo laga baxo ma aha suuq mugdi waa meel dad leh oo rag leh oo dumar leh oo maaragtay dhalinyaro leh oo odayaal leh oo gudile weeye ma aha meel iska baxayo waxaan u sheegayaa MCA ga Township Xuseen Fada suuqa lagu tartamayo adiga MCA u ah Township uu hoos imaadaa waa in lagu arkaa waxa tahay haddii aad ku talagashay shantan sano hadda lagu soo doortay kaliya in aad adigu shaqeysato kursiga ku fadhido waa diyaar annaga suuq mugdi meel ogama soconno waan joognaa annaga shan sanana waa shambiri waa 5 years is a 5 days
سماها وحن أشيء إنه وحاوي سوق مجدي أنا جو وحن لينا هاي كجدي أهان وحن لينا هاي بشر رمضان لما سوق لي كرو بتاتا لما سوق لي كرو بشر رمضان مركيد أماتونة محل سوق إيمانية وهذا هذا قاب كاب أشيء قين إنسان إن أدنو شكتان هدانو نهاي جدي كسوقة أما تدوينه جارسة سوق مجدي كوجا نعزنا يا هدانو نهاي قاب كاب أشيء قين إنسان أنا جن أنكو كبرويسان لهن خوري وحلو يري أتكيس إن كان أردلان أفيفتا لغو دقما adkaysi hadaad u dhalan afeefta lagu dhaqmaa dhameys aadmigu ma aha dhawaan arag baynu nahay aqla liis dheer yahay qalqigu dhaayaha ka siman waxay laba wala dhugteen ayuu nin badar u arkaa hadii iniga garaadkiina iyo aqligiina uu inii tusay inaad shacabku ku dul ciyaartaan anagu waxaan leenahay noo anaga waan diidanahay taas ayada ah hadaanu nahay dhalinyarada reer Gaarisa waxaan rabnaa in nala tixgeliyo nala xushmeeyo ka dhalinyaro ahaan ka odayaal ahaan ka committee ahaan in nala xushmeeyo nala tixgeliyo tan labaad oo ku darayo nin baa jira la yiri waxa contract lagu soo siiyay suuq mugdi waa sax contract waa soo qaadan kartaa walaal ma xumo contract waa lagaaga horeeyay laakiin gudiga suuq waa inaad la kulanta contract aad soo qaadatid contract ku soo siiyay dawladda ku soo siisay ama county ga ku soo siiyay contract laakiin contract aad soo qaadatid aaway gudiga suuqa aaway gudiga laga la xisaabtamay kaabinka markuu socdo suuqa asaga aaway waa inaad la kulanta hadii aad adi contract soo qaadatay aad rabto inaad suuq mugdi ku soo gasho no aysay no